odagaana la hadlaaya reerkiisa aan ka warqabinay fadhi ku dariyada ka qaylinaayo siyaasadda caqiimka ah ku wareeray aan reer iyo xaas iyo ilmi awlaad aanan ka warqabin iyo wiilkan jeegada xiiran ee timaha rastada ah leh sida dumarkii maanta dhan jirkiisa ku mashquulsan bishimihiisa ku mashquulsan jirkiisa sidoo xaada uga xiiri lahaa sidoo yaanyo shiishiid isu guduudin lahaa kaagan ku dhegan surwaalka ku dhegan qaba oo jeestaynaya isdaaxuurinaya soo ma ogid culimada fiqiga inay dhaheen wiilka kan oo kale ah wiil ma aha ha laga dhowrsado sida gabadha ay waysada u jebiso ayaa wiilashan ay waysada u jebiyaan waa kuwa isnaagaysiinaya oo isu ekaysiinaya gabdhaha war quruxii jir in la xarxardho wax la isku xirxiro waxa loogu talagalay waa haweenka haweenka isku qurxiyo ilaahay quruxdii dahabka ugu talagalay laakiin wiilkan sida haweenkii maanta dhan aan kawaafeerka iyo saaluumada aanan ka baxaynin xoog iyo xoolo iyo lacag wuxuu lahaa gelinayo jirkiisa iyo dharkiisa iyo timihiisa waa rag u ekayaalka fiqiga culimada fiqiga ay ku tilmaameen amrad waxaa la yidhi kaas haweenka ha lagu daro sida gabadh ay waysada u jebiso isna waysada u jebiya maxaa yeelay muuqaalkiisa ayaa la damcayaa sida haweenkii siduu isu jejebinayo marka idinkaan idinla hadlayaa yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara war nafsadihiina iyo ehelkiina cadaabka ilaaliya oo dhowra ilaaliya oo wehel u noqda maxram waa kuwaad ka ilaalinaysid waa hooyada gabadhaada xaaskaaga iyo walaashaa waa inta aan dayacnay ee maanta cudurkan la ildaran ee sida dad insaan suuxdimo qaba jidadka isruuxaya xataa madowgii baa nala yaaban gaaladii baa nala yaaban waa dadkan qudbo u noqon lahayn waa dadkan akhlaaqdeena iyo xijaabkeena dhowrsoonaanteena hadalla macaanka qur'aanka dhaqanka wanaagsan aan ku soo islaamin lahayn aan tusi lahayn intaasoo dhan waxaa iiga daran war yaa dhalay gabdhahan labadan gabdhood yaa dhalay maanta dhan dhabanada iyo bishimaha iska dhunkanaya yaa dhalay kuwan qoomkan sow ma aha ficilkii qowmuluud lagu halaagay sow ma aha gabdhahan waa ogahay inay qalbi fiican yihiin waa ogahay inaanay lesbian ahayn inaanay isqabin oo aan isguursanaynin waa ogahay xataa inaanay ficilkan inuu dhib keenayo inaanay garanaynin baa laga yaabaa maxaa yeelay gabdho la